gudoomiyaha degmada cabdicasiis marwal rooda cabdi cali oo kaashanaysa iskaashatada kalluumaysatada ganacsatada degmada iyo shacabkaba ayaa dhagac dhigtay dhismaha waddada isku xirta degmada cabdicasiis iyo xeebta liido. gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu farxeen dhismaha waddadan oo ah midda kaliya isku xirta xeebta iyo degmada cabdicasiis. waxaan rabnaa maanta aan dhagax dhigeenna oo gudoomiyeena degmada cabdicasiis nala dhagax dhiga hotel kambala amba hotelkii ku yiilay kabiinka liido oo dadka dalxiisayaasha ay ka galayeen oo jidka weyna ay soomaalidan ay ka wada gelayso ka soo baxaysay oo dalxiisayaasha loogu talagalay ayaan maanta dhagax dhigeenna maadaama marar badan ay kusoo noqdeen roobab. aadaan usoo dhaweynay qofkii hadda waxaan kula qorxinaa ku yidhaahdo waa la soo dhaweynaa. gudoomiyahana waa gudoomiyihii oo macnaha hadda kontaroolkiisa badnaay degmadaana inta badan wax uu ka qaban kara ay ka qabatay. aadaan ugu faraxsannaa waana soo dhaweynaynaa ayadana garbeedaan taagannahay jidkaasna hadda ummadda dhan uu ka dhexeeya islaamke waana de ummadda meesha ay marayso haddii waxaa ka qabatay ajira laga wada heli doonaa aduu laaraalle ka noqdo. sheekh liibaan oo ka mid ah culimmada degmada ayaa ka hadlay muhiimadda jidkan u leeyahay guud ahaan bulshada soomaaliyeed. dariiqan waa waddo ummadda ka wada dhexaysa oo dadku ay wada maraan dooyinleydu ay ka isticmaasho ummaddu ay badda ka gasho. ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay uu naga dhigo kuwii ku intifaaca. gudoomiyaha degmada cabdicasiis marwal rooda cabdi cali oo dhagax dhiga kadib warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in dhismaha waddadan ay iska kaashanayaan shacabka degmada oo garab ka helaya maamulka gobolka banaadir iyo ganacsatada hoteelada ocean view iyo sidoo kale hoteelka biskatore oo ka mid ah goobaha qadiimiga ee dalka islamarkaasna loo soo dalxiis tagi jiray. waxaa jira dhowr jeer in laga soo codsaday waddadan in qaab business iyo yacni loo furo, laakiin waxaan ka shaqaynay mid is wada ogol ah, businesskuna xaqiisa leeyahay. iskaashatadu waxay ka mid tahay businesska, shacabkuna ay leeyihiin joyskooda oo waddo amni ah oo nadiif ah oo u soo jiida businesskooda quruxdiisa soo jiida. annaga gobolka banaadir ahaan oo uu noogu sarreeyo gudoomiye cumar wuxuu nagu garab istaagay degmooyinka in wax kasta oo bilicda ama horumarka degmooyinka ku xiran inuu fududeeyo bulshadana ay helaan facilitation ay kaga faa'iidaystaan horumarkooda. taasaanan hadda u taagannahay. waxaan ku faraxsanahay waddadan hadda shacabka ka sokow business ahaan waxay ka dhexaysaa labadan hoteel oo waaweyn oo casri ah. hoteelkan baskatora la dhihi jiray xilligii dowladdii Soomaaliya waa xadaari waaye, adduunku wuxuu ilaashtaa meelahaasaan oo kale historiga ah waa la ilaashtaa. markii dalxiisayaashu imaanayana lacag ay ku bixiyaan inay soo arkaan. maxamed cabduqaadir zilfa warbaahinta qaranka muqdisho.